daawadayaal hadda waxaa si toos ah ugu jira khadka telefoonka ee dalka Mareykanka Mustafa Martin oo ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan wadanka Mareykanka. Mustafa Martin ugu horreyn soo dhawow su'aasha koowaad haddaan ku weydiiyo madaxweynaha Somaliland ayaa Mareykanka soo gaaray sidee loogu soo dhaweeyay? aad iyo aad baad u mahadsan tahay. haddaan kaaga warramo xog bixinna kaa siiya socdaalka madaxweynaha iyo waqtiga hogaaminaya wuxuu ku dhammaaday guul. waxay soo gaadheen Washington iyagoo caafimaad qaba goor heegan loo yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u hanqaltaagiso. waxaad aad iyo aad halkaa uga dareemaysaa farxad iyo raynrayn. aniguna aad iyo aad baan ugu diirsaday markii ugu horreysay wafdi amba madaxweynaha ummadda reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhay dalka Mareykanka. aad iyo aad baan ugu diirsaday. waa tahay Mustafa madaxweynaha Somaliland intuu ku sugan yahay dalkaasi Mareykanka kulamo ayuu la qaadanayaa jaaliyadaha kala duwan ee dalkaasi. kulamada waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu uu Mareykanka ka wada hadli doonaan inuu saldhig ka siiyo xeebaha Somaliland. arrinkaasi ka waran? runtii madaxweynuhu dee wuxuu yimi laba arrimood. kow inuu ganacsi weyn usoo jiido dalka Somaliland, iyo laba inuu helo ictiraaf amba soo jiido soo dhaweeyo ictiraaf raadintii ummadda reer Somaliland. labadana waxaad moodaa in lagu guulaystay. si gaara miyaad ula kulmaysaa Mustafa madaxweynaha? waxaa la sheegay inaad ka mid tahay qabanqaabiyayaasha madaxweynaha ee Minnesota. bal arrimahaasi ka waran? madaxweynuhu markuu gobolka Minnesota yimaado runtii wuxuu ka tarjumayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan isagoo gaar ahaan matalaya dalka reer Somaliland. waayo horkaca madaxweynuhu kuma koobna uun qura ummadda reer Somaliland. markaad qurba timaado gaar ahaan wuxuu matalayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. wuxuu xoojinayaa xiriirka ay wada leedahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha degan. tanna waa tallaabo wanaagsan waan ku rajaynaya madaxweynuhu ku soo gaaro gobolka Minnesota. gaar ahaan anigoo ah Mustafa Martin Maxamed waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaya xil weyn iska saaraya sidii hanaan gobonimo lagu soo dhaweyn lahaa gobolka Minnesota. inaguma cusba in madaxweynayaal la soo dhaweeyo. boqol madaxweyne halka ka yimaado gobolada Soomaaliya oo dhan. waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland u yimaado dalka. madaxweyne horkacaya dimuqraadiyad, wada noolaasho, sinaan iyo cadaalad, iyo weliba ka soo baxay election wanaagsan oo lagu farxo. marka madaxweynaha waa soo dhaweynaa.